gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Haaji Jaamac Diriye oo wareysi gaar ah u la yeeshay telefishanka Star waxa uu kaga hadlay duruufaha iyo waayaha dadka naafada ah ee ku kala nool gobolada iyo caasimadda Somaliland isaga oo sheegay in dadka naafada ay u baahan yihiin taakulayn iyo in laga qayb galiyo siyaasadda iyo dhaqaalaha mansabyada kuraasta dawladda sidoo kale waxa uu xukuumadda Soomaaliland ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haya ka codsaday in ay hoos u eegaan dadka naafada ah oo dhaqaale ahaan iyo niyad ahaanba la taageero waxana uu yiri si ay hore u waayeen xuquuqdooda intaa leeg waa dad subax walba lagu soo biiro ganacsatada ku soo biirto deerna fudba oo kafaalka ku dhaca uu naafooba ka gaan garida loo jaraa uu naafooba ka shilka ku dhaca gaari galba gaari maanta dhaca waxaa ku soo biiro 10 qof ama ugu yaraan 20 qof waa albaab furan oo lagu soo biiro maadaama ay tahay albaab kan furan ka marmarka ku siibta ku soo biira maaha waxay iibsadeen dadkani maaha waxay iibsadeen wax dhex loo siiyo u gaarana maaha indhaha la beela cagaha la beela laxaadka kale la waayaa maxaa uga meel yaalla dadkan maanta mas-uuliyadda haya ama xilka haya ama dhaqaala haya waad ogtahay maanta ma fuuli karo qofkii naafadaha marka la yaado uu maal qabeen ba yahay ama uu ganacsi dooni inuu samaysto ama uu meherad haysto baarka wax ka soo bisanaya meel uu mara ma hayo kii uu ka furanayay banka meel uu mara ma hayo dee dabaq buu fusaaran yahay kii wasaaradda joogay wuxuu saaran yahay meel sare goobaha ganacsatadu iyo tijaarta iyo maal qabeenadu goobihii dadka naafadaha ay u soo mari lahaayeen ee munaasibka u ahayd weli lagama hadlin weli lama maalgelin waxaanu leenahay dadka ganacsatada ah ama tijaarta ama ama xukuumadda ah in dadkii gurigii la dhisayo laga siiyo hal mitir qura xukuumadda waxaan ku codsanaynaa in ay noo sameeyaan oo ay noo amraan guryaha la dhisayo in laga siiyo goobihii aanu mari lahayn kuwa horena ay iyagu noo bilaabaan wasaaradaha oo ay madaxweynuhu amar noo bixiyo oo uu noo sameeyo detish meel aanu soo marro horta uu wasaarada bal meel kale iska daayo shacabka tijaarta iyagaan ku weydiisanayna dadka ganacsatada iyana guryahooda marti uga nahay laakiin waxaanu xaq u leenahay horta marka hore xukuumadda iyadu inay nooga bilowdo wasaaradaha oo ay dadka wax tusto waayo hay-ado badan baan u tagnaa waxnu maxaa dadka naafada xuquuqa weydiin waxay leeyahay marka dawladdu wax qabatana waxay qabanaynaa misaaliyadda horena nooguma darin taddaba waxaanu ka codsanaynaa ee maanta bilaabaysa in lagu daro waayo ururka naafada Soomaaliya waa urur ballaaran oo galbeed ilaa seylac ilaa lagu hayo ilaa aashacado ilaa geerisa ilaa boorame dadka naafada meel walba way ku nool yihiin guryaha hoostooda u badan yihiin guryaha hoostooda hadafka iyagu waa daryeelka dadka naafada ah ee ruuxi curyaane cudud lagu shaqaystiyo cilmi aan lahayne cidiba aanay gacan qaban iyo dowlad yahay dhagowlo dhulka uu ku badan yahay ee ha la baro culumto ha loo beero ciiddo camal ha loo sameeyo caamiyaha loo kolo baanu leenahay marka waxaan leeyahay waa gabay aan ku tilmaamayo gooliska anagu aan u diyaargarowna in dadka naafada wax lagu qabto waxaan kaga faa'iidaysanayaa sakada waa kuwa ugu nugul ganacsi abuur waa kuwa ugu nugul taageero waa kuwa ugu nugul gacan qabasho waa kuwa ugu nugul waxaanu leenahay dadka naafadahay dee qalbiga naafo kama aha taageerada ayaku isu fidinaysan kuwiina laxaadka qabaa ama dadkiina ordaya waxaa u mudan oo ilaahay idu ku eegaya dad islaama baynu nahay waa ilahay subxana wataala wuxuu yidhi dhulka markay iskana xarisataan baanu sumadii ka xarisanayna qofka naafadahay dee shalay kuwa badqabay oo maanta naafaa waa nagu soo biiray saaka midba marmarka ku siibtay waa uu jabay waa tii la qaaday buduu ka jabay in la jarana uu halis badiyay in la jarana waaba u halis kiyaamadaas ku siibto ku kufur marka waxaanu leenahay waa dadkanaa ku soo biiraysaan dadkanaa ku soo biiraysaan laba qolaa lagu biiraa xabaasha iyo lagu biiraa iyo naafada xabaasha dee waa loo camal samaystaayo waa loo shaqaystaa dee cibaada ilaahay subxana watacala ida faray war naafada maxaa u shaqaysan weydeen daa ku soo biiraysaan maxaa wax ugu dhigan weydeen maxaa ugu fakeri weydeen maxaa maskaxdiina wax uga sii weydeen maxaa maalkiina wax uga sii weydeen hadday xukuumad tahay iyo hadday tijaar tahayba iyo hadday tahay dadka waxbartay ee dhallinyarada aba waxaanu leenahay dee dadka naafada ah hoosta loo eego oo waxaa laga siiyo siyaasaddan maanta sanad walba aragtay waxba wasiir kastaa uu hadlaya ka caafimaadku hadlaya wuxuu leeyahay waxaas intaasoo sanad baan maanta intaasoo qofaa caafimaad loo fidinaya
تذكرنا فضاه كلها وصلوا يكونوا رجال عافماتكم مجانو عافماتكم وهن السؤال إنه وسير كرما بالشدة إم سقف ما نافضة كوتشرة هواك نافضة وكوتشرة تذكر برم كوتري نفلسي ما حس وكوتلا قشين هواك وينها سومالي لانو إن نافضة تذكر نافضة يا هواك إن سيسان تسوى سؤال جود تذكره وحن له أنا هو أنا شخص بان هاي دومي أورك نافذ سبلا بان هاي وحبيب ومشرح الحكومة إذا كسر شرح هذا كأن لحد كل نبيس كترين مشرح سبلا وحن له أديكو أنا لا يابين اللي هو كي يعني وعود أمر كودو أديك أنا هلما ماين هكذا نيجي ولا هذا الآن خصوصا رسالة أورك له حسين تامستر تي في تركيسا.